marka waa kuwan sii jeedina walaalkay cabdikariin oo islaan jeclaan ay taa sacad weyna u muujisiin waa dadaal weyn weyaan waxaan muujinay inikiina waa ninkaa dana tusay maanta ma garateen intaan sacabkeenna u khasaarin soomaaliya ha noolaato ha noolaato dee waxaa xalay magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabadda habeenka abaalmarinta soomaaliyeed ee somali night awards munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda oo ay ka mid ahaayeen wasiiro hore uga mid ahaa xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga bahda saxaafadda bahda fanka iyo shakhsiyaad caan ka ah soomaaliya waxaa tartanka loo qabtay shakhsiyaad saameyn ku leh bulshada sida wariyaasha fanaaniinta dhaqaatiirta jilaayaasha samafalayaasha dadka isticmaala baraha bulshada iyo xarumaha ganacsiga sida bangiyada carwooyinka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu casuumay in abaalmarinada ay guddoonsiiyaan shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta xarumaha ganacsi ee ku soo baxay tartanka waxa weeye rofeshona maanta dhaktarna ah wax badan inay ii sheegaysaan umalayna taariikhda aan uga soo maray waa rofesor cabdirijaaq axmed dalma maya dii la tahay odagaas macalinaan usoo ah journalist of the year cabdialasiis xasan maxamed fanaanka sanadka Juliet Simba aa ku qoran sada yaryar ee sanadkan qoladii ku guulaysatay waxay noqotay the blue star ku guulaysatay marka waxaan rajaynaynaa qofkii u guddoomi lahaa inuu yimaado halka runtii muddaan wasaaradda maaliyadda soo joogay xog ogaalaan u ahay waana filayay inay naqanayso waa bankiga IBS hambalyaan ku leeyahay shaqo badan ay qabatay baanan badan ay gacanta ku hayaan marka runtii sharaf iyo qiimo badan bay ii tahay maanta in bangiyadii soomaaliyeed banki ugu fiican caawa loo doorto IBS runtii waa shaqo ay dhallinyaro soo qabatay waaye soo dhallinyaro guuleysta IBS aad ogtihiinba 99% dadka shaqeeya waa dad dhallinyaro ah marka caawa dhallinyarada guuleysatay waa maadsantihi wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Professor Qalcow ayaa waxa uu sheegay in tilaabada Somali Night Awards ay dhiirigelin u tahay horumarka bulshada waxaan rajaynayaa marka qolooyinkan Somali Nation Night Awardka in dadkii u qalmay ay soo bandhigaan lagu dhiirigeliyo aynu u wada sacbino marka khudbad dheer uguma aanan taligelin waqtiga gadaal naga jira waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu munaasabaddan ayaa tii ka horreysay waxaa lagu qabtay dalka turkiga iyadoo tan xigta la sheegay in lagu qaban doono mid ka mid ah magaalooyinka dalka zakariya axmed muuse tv ga shabelle shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 cent waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha